inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waxaan halkan tacsiyo uga dirayaa ahlkii qaraabadii ugu horeyn Sheekh Cali Warsame, marka labaad dadka reer Soomaaliland dhammaantood, marka saddexaadna dadka Soomaalida guud ahaan iyo geeska Afrikaba dadka ku nooloo uu ahaa sheekh caan oo laga yaqaano, sidoo kale dunida Islaamka macruufka ah, tacsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Sheekh Cali Warsame naxariistii jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu camalkiisii wanaagsanaa khayrka ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo. Sheekh Cali Warsame wuxuu ahaa shaqsi aad iyo aad u culus oo ku culus bulshada reer Soomaaliland iyo geeskan Afrikaba ku culus. Wuxuu ahaa runtii sida aan kaga sheek qaatay nin ku soo jiray oo diinta Ilaahay dhigayay ama u khidmeynayay ama baranayay in ka badan 60 sannadood. Waxaan afkiisa ka maqlay inuu muddo 60 sano ka hor inuu xir ahaa oo meesha la yiraahdo Herar ama Adari, meeshii loo yaqaanay galbeed uu cilmiga u doontay. Waxaan maqlay sidaas lamid ah, sida uu yacni caanka lagu ladisay loog yahay inuu ka baxay jaamacadda Madiina sideedamaadkii, inuu ka baxay oo master ka qaatay sharcada Islaamka. Marka waxaa shaqsi noocaas ay naftiisa u hibeeyay intaa ka shaqeynaya dacwada iyo diin Islaam. Waxaanu rajaynaynaa khayr cid kasta oo ceeb ku sheegtana waxaanu leenahay ma geeyo. Marka horena culimada Islaamku qof kastuu yahayba waxa weeye, maadaama nebigu yiri salawaatu wasalaamu calayhi, alculamaau warithatu lambiyaa, culimadu waa dadkii dhexlay nebiga. Marka dhexalkii nebiga ay sidaan, qof kastoo culimaya wuxuu mudan yahay in la xaq dhowro, la dhowro, la ilaaliyo, iyadoo aan qofka lagu fadili maayo shaqsiyadda iyo reernimada iyo midabka iyo, laakiinse waxa uu xambaarsan yahay diina ayaa lagu dhowrayaa. Sheekh Cali Warsame ma ahayn wadaad diinta uun bartay, waxaa dhaqan yaqaan aad dhaqanka ugu xeel dheer oo runtii dhaqanka Soomaaliga dadka aadka u yaqaanee ugu xeel dheer ah, akhlaaqa wanaagsan. Ilaahay hortii waxaan u qorayaa jaar baan ahaan jiray subax walba dadka salaadda masaajidka ugu soo horreeyay ahaan jiray. Ilaahay hortii waxaan u qorayaa inuu khayr badan iyo wanaag iyo cabsi aan ku toonsanahay Ilaahay baa qof walba qalbigiisa intaan ka ogahay. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa inuu naxariistiisa ka waraabiyo, jana firdaws calaageeyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Asalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.